dhawaada warka subaxnimada sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sarqo meel ka furada wararka ugu dambeeyay waa subaxnimada sabdi ah khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah sheekh shariif sheekh axmed oo heshiis awood qayb si dhexdhiga xawaadli abgaar isla markaasina kaga guuleystay fahad yaasiin iyo farmaajo waxay qaba waayeen hase ahaatee dadkaas oo heshiis ahay ayuu kaga soo laabtay magaalada johor isla markaasina waxaa la doonayaa heshiiskaas inuu si weyn u dhaqan galo reer hiiraana waa ku qanceen warar low kalsoon yahay oo ay heshay calansida media ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle iyo dhammaan duubabka dhaqanka hirshabeelle ay go'aan ka gaareen doodii ka taagneed cidda madaxweyne ka noqonaysa hirshabeelle dad kala duwan oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyey in beesha xawaadle ku qanceen in caasimada hirshabeelle loo celiyo hiiraan isla markaasina afartii sanaba mar qaataan madaxweynaha hirshabeelle waxaana sidoo kale taas ogolaaday cali guudlaabe iyo duubabka dhaqanka ee hirshabeelle madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle cali guudlaabe ayaa odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed u sheegay in markii ay baarlamaanka ka gudbaan doorashada madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa sidoo kalena la dhiso xukuumad haysa ta codka baarlamaanka ay golaha wasiirada ay baarlamaanka horgeyn doonaan mooshin caasimada looga dhigayo degmo ka tirsan gobolka hiiraan isla markaasina sidaasi lagu wareejin doono siyaasiyiin iyo ugaaska beesha xawaadle guud ahaan odayaasha dhaqanka ee hirshabeelle iyo cali guudlaabe ayaa heshiiskani wada ogolaaday sidoo kale madaxweynaha soomaaliya ayaa la sheegay in lala wadaagay isla markaasina uu taageero go'aankaasi arrintani ayaa meesha ka saaraysa mugdigii iyo madmadowgii ka jiray hirshabeelle ee dhinaca hoggaanka ahay kadib dood jowhar iyo muqdisho ka taagneed bilooyinkii lasoo dhaafay si kastaba ha ahaatee ma cadda in baarlamaanka ogolaan doono iyo in dastuurka wax laga bedelo si caasimada hirshabeelle loogu raro jowhar waxaana suuragal ahay in wax walba isbedelaan marka la doorto cali guudlaabe waxaa sidoo kale meesha ku jirta sida guudlaabe ku aqbali doono inuu ku shaqeeyo magaalo uu dareemayo in deegaan ahaan looga xoogan yahay isla markaasina oo weligiis in muddo ahayd dhowr maalmood uu joogin si kastaba ha ahaatee haddii arrintaasi ay socon waayso waxaa meesha ka imaan doona burbur iyo afar sano oo jiis ay noqoto hirshabeelle dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo magacaabay guddiga doorashada galmudug madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa magacaabay xubnaha guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ee maamulkiisa oo ka kooban 8 xubnood xubnaha uu magacaabo qoorqoor ayaa kale ah 1 fahmo xasan maxamuud 2 maxamed daahir guuleed cabdiraxmaan ismaaciil shire maxamed qaasim maxamuud cabdicasiis nuur yuusuf maxamed axmed nuur maxamed cabdiraxmaan cabdulaahi xaawakiin maxamuud cali guddigani ayaa maamuli doona doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee ka dhacaysa deegaanada galmudug iyaga oo kaashanaya guddiga doorashooyinka heer federaal galmudug waa maamul goboleedkii saddexaad ee magacaaba guddiga doorashada heer federaal kadib hirshabeelle iyo koonfur galbeed sidoo kale ra-iisul wasaare soomaaliya maxamed xuseen roble ayaa xalay magacaabay guddiga maamulka doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ee kasoo jeeda somalilan maadaama uusan jirin maamul goboleed hawshaani qabta oo ay kasoo jeedaan xildhibaanada waqooyi taasi oo khilaaf xooggan dhalisay magacaabistani ayaa waxaa dood geliyey qaar ka mid ah xildhibaanada waqooyi iyo guddoomiyaha aqalka sare oo horay uga soo horjeestay in dowladda ay magacaawdo balse sida muuqata lama dhegaysan arrintaasi islamarkaasina roble arrintiisa ayuu sii wataa halka guddoomiye aqalka sare iyo xildhibaano badan ay kasoo horjeedaan isla galmudug ayaynu ku jirnaahay dhinaca kale ciidanka dowladda federaalka soomaaliya iyo al-shabaab ku dagaalamay gobolka galgaduud ciidanka dowladda iyo dagaalyahanada al-shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano hoostaga gobolka galgaduud sida ay sheegayaan warbixin laga helay halkaasi goob joogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka uu ka bilowday deegaanada bulacle ee ka tirsan gobolka galgaduud waxaana dhacay iska hor imaad uu ka dhashay khasaaro naf iyo maalba leh dadka deegaanka waxay sheegeen in weliba dhawaqa rasaasta ay labada dhinac isku adeegsanayaan la maqlayo sidoo kale aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah ay isgaarsiiyeen labada dhinac iyo midka soo gaaray dadka rayidka ahi ciidamada dowladda ee ku sugan galmudug ayaa bilaabay howlgallo ay ku beegsanayaan al-shabaab kuwaasi oo weerar ku qaaday madaxweyne axmed cabdikaari qoorqoor oo kasoo duulayay garoonka ugaas nuur dagaalyahanada al-shabaab waxaa lagala wareegay deegaano hor leh ka hor inta uusan bilaaban dagaalkani waxaana dhacdooyinkani kusoo aadayaan xilli ciidamada booliiska soomaaliya laga doonayo inay sugaan ammaanka goobaha doorashada ka dhacayso laba goobood ayaa dowlad goboleedka galmudug laga dhigi doonaa kuraasta lagu tartami doono iyadoo al-shabaab ay gobolada dhexe durbaba ka bilaabeen khalkhalgelinta ku aadan amniga deegaanadaasi si kastaba ha ahaatee deegaanada galmudug ayaa iminka waxaa soo wajahay cabsi aad u xoogan isla markaasina diyaaradaha halkaasi u socda dhuusamareeb ayaa inta badan ka cabsada walow iminka la doonayo in dhuusamareeb hareeraheeda la nadiifiyo
حق حساسية ها قدومية عبدي حانشي او فرماجي يا رئيس الوزارة رابلو او قدبي وراقة دورة شدا بلسك دي بحاد عاي ارين حساسية ايا كجد تسلا مركاسين الدقال حوقن ايا كده هيا عبدي حانشي او كسو هر جيستي باب كالوغو هايو حلبانا دا قبلا دا وقوي قدومية ها قولها اخل كسر اي بارلمان كسوماليا عبدي حانشي عبدالله يا مقا عابي حبن عصوب او قبلا دا وقوي كمتالي يا قدية دا دورة شوين كا ايا حالين دا قلافات كا ورقد كسو بحدي حفيز كعبدي حانشا يا لغو مقا عابي افر حبنو دو قيب كنوخون ايا قدية داسي كواسي او قد بيي ريز الوزارة روبلي بلس او سن قادن او او كر ريبي قدقي او كر دواقي حبنها او مقا عابي قدومية ها قولها اخل كسر ايا لو قد بيي ريز الوزارة روبلي مالما كهر انتا او سن كر دواقين قدقا عصوب تاسي او كنتي ان ما انتا او عبدي حانشي كهر يمادو قدية دا عصوب اي كر دواقي روبلي عبدي حانشا يا كدو ديا ان سوماري لان اما قبل دا وقو ايسان متلي دونين حبنها ايسو حشي حكومدو اساقونا ورقد ديد مو اهيمان تا او قد بيي مدحوين فرماجو ماركي آن لا تشادي مدحدا سلادين تا سياسيين تا يوضي دقاميت بيلاها قبلاد وقوي ايسو ماريلان ايسو جيديي مقا عابيس تا حبنها قد ديدا دورشادا ددبان لابكوني لباتان كاكوي لباتان كا اي اياقو ام مدح بنانادان سلاميد اهي حبنها قد ديدا كلا ايكا ايمانا يا دولاد حبنها كا اهي دولاد فيدرالك سوماليا اسلام مركاسنا اللي تحجيليو هبراعي دي ميل مركا اها اي لغو غلي دورشادي ددباند اي كدعدي دالك سندكي لابكوني اللي حيطبانكي وحانا قو انصري ان ان مقا عابو قد ديگاني ايو كويري ورقا ديسا مقا عابيستا حبنها او مقا عابي عبد حانشي ايا كميد اه كو احمد محمد سليمان قد ديگا دورشادا لابا عبد رساخ محمد عبدالله قد ديگا دورشادا سدح سليمان عيديد عثمان قد ديگا حالين تقلافاتكا أفر فاضو مع علي حسين قدقة حالين تقلافاتك ورقد عبد حانشي أيا لبدي نوفمبر لو ديري مدح وينها أي رئيس الوزارة سوماليا سي أي أغو صدران حبنها أي سو قدبيان أي أغو كلي يميد مامول قبل يدي دالك حسيا شي سيدا موقتدين عيا إساقة تورين في سوماليا وحانا لبا مالين كدب أو أي أفر تي بشاني أو رئيس الوزارة سو ساري ليسك قدية دورة شادا إيا حالين تقلافات إيا دو حبنها سوماليا أي سو مقا عود حكومة دا فدرالك سوماليا سيكستبها آتي أرين تاني أي دب كسيق qabaneysa xiisadda ka dhalatay doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliland oo maalmihii u dambeeyay uu ka taagnaa muran xoogan iyo khilaaf aad u culus oo u dhaxeeya xukuumadda iyo gudoomiyaha aqalka sare dhinaca kale musharax baydan oo si lama filaan ah ay u qabtay hoggaanka gobolada sanado badan jamhuuriga ahaa rajada Trump ee doorashada madaxweynaha Mareykanka ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa si xumaanaysa waxaana ka soo xirmay albaab kasta oo fursad ahi iyada oo ay u badan tahay in maanta doorashadu lagu kala baxo madaxweyne ku xigeenkii hore ee Mareykanka John Biden oo Trump la loolamayay ayaa si lama filaan ahay u qabtay hoggaanka codadka gobolada Georgia taasi oo aan marnaba la filaynin ka hor doorashada isla markaasina xisbiga Donald Trump oo ku tashanayay John Biden ayaa wax yar oo ka badan 1000 cod ka horeeyay Trump ayada oo tirinta codadka gobolladaasi ay gabagaba tahay gobolada Georgia ayaa u codaynin musharax madaxweyne ee dimuqraadiga ahay tan iyo 1992 markii uu ku guuleystay Bill Clinton waxaana wixii markaasi ka dambeeyay uu ahaa gobol jamhuuriga ku xoogan yihiin oo la isku halayn karo haddii Biden ku adkaado gobolada ma jirto hab oo Trump doorashada uga guuleysan karo xitaa haddii uu ku guuleysto dhammaan gobolada kale ee harsan ee aan weli la go'aamin cidda hanatay guusha Georgia ayaa Biden sii doonta 269 cod waxaana haddii Trump uu ku guuleysto dhammaan gobolada kale uu heli karaa 269 taasi oo go'aanka doorashada u gacan gelinaysa aqalka wakiilada oo ay maamulaan dimuqraadiga guusha doorashada ayaa u baahan 270 gobolada kale ee aan weli la go'aamin ayaa kala ah Pennsylvania iyo North Carolina isla markaasina labadaasi haddii uu ku guuleysto guushii ugu weyneed abid oo musharax laga guuleysto ayuu noqonayaa isla markaasina Donald Trump ayaa meelaha qaylin doona